إسدوها وزارة دهر مريتا عافمات كقبل كاتوغدر دكتر محمد يوسف جامع يوفتي وهو قامنا يو أيا قاري غار كمدها الدقانة ده هوسي ما ده قبل كاتوغدر عانا إسدوه كورميري قبها عافمات الدقانة ده هوسي ما ده دقموين كدروغسي ناسية يردغو شي إسدوها وزارة ده عافمات كقبل كاتوغدر أي مركو قاري ديغان كعلي عيسو كتر تندق مدى دروغسي وحو هالكاسي كلو ريغي أقب عافمات وبشدة ديغان كاسي ay ku wareejiyeen isla markaasina ugu tala galeen tayeynta xarunta caafimaad ee deegaanka Cali Ciise xanaanada wixii taalkayga ayaan qaban kareyno diyaar baan u lahayn inkasta meesha ka osbay hadana waan garab taaganahay waxaan u heli karayo dhaqaale dawo taageero iyo talo salaama qalabkan badii keentay qurbo joogta haday tahay hay'adii iska kaashaday iyo qaranka baa oo cashuur dhaaf u sameeyay inta waan la maqnaqay waxaan u sheegaya inay gacmoon wanaagsan oo si fagaali doonaan oo ay ka mid noqon doonaan hantida qaranka ee caafimaadka aanu diiwaan gelin doonaa insha Allah taala dadku ay isku tashadaan wax wada qabsadaan dawlad iyo deegaan dawladdu waa shacabka haddaydan idinku wax garab nasiinin wax ma qaban karno insha Allah taala waynu iskarab sanana waynu iskaashan sanana wixii idinka dhimana dhisma ii wuxuu yahay tabasaanba inaga isku duumay xulo qabsanaa insha Allah taala deegaankani waa deegaan runtii isu tashaday wax badan qabsaday iskuulkan isagu dhistay xanaanadiisa ka shaqaysiista inta badan marka deegaanadu tartamayaan deegaanka Cali Ciise iyo deegaanka Looshan Shacada leeyahay wanka iyo tuugay sohaya marka kullay imi ka saan ognahay shan shacada wanka naga haysta waxba lama dafir xaqiiqda marka waxaan doonaynaa reer Cali Ciise inay wanka qaadaan waa wanaagsan in wax qabad lagu tartamo maanta obadkeena wada aragtay ardayda halka maanta taagan hadii runtii aan waqti iyo jahdi la gelin oo loo dadaalin in waxbarashadooda aan runtii la adkeyn oo la xoojin oo tacab badan la gelin waxa weeye carruurtaas maskaxdooda caafimaadka qabto fursadii ay khayrkood kula tartami lahaayeen Britain ayaa runtii lumaysa waxa uu yiri Hadraawi inta maanku gaajaysay guul waa wali geesta kale ee isduwaha ayaa kormeeray goobta caafimaad ee degmada Duruqsi waxaana uu kulamo la qaatay maamulka iyo mas'uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha goobtaasi ka howlgala isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo halkaasii ka hadlay waxa uu faahfaahiyay ujeedka socdaalkan ay ku yimaadeen deegaanadan ay ka mid tahay degmada Duruqsi waxaana uu yiri socdaalkayga wuxuu daaran yahay oo korgalka xaaladda degmada iyo sida ay u shaqeeyaan iyo inaan soo ogaano baahiyaha ka jira waxyaalaha wanaagay hayaana inaan ku boorino oo aanu wax weyn ku taageerno waxa caqabadaha haystana insha Allah taala inaanu la eegno itaalkaga insha Allah taala waxaan ka qaban karno aanu kala qaban madan ay suduwe degmadan Duruqsi waa degmo ballaaran waxay xukuntaa 16 magaalo oo hore ayay xukuma jirtay imkana shan cusub baa ku beeray oo muddo ilaa shan sanadood ilaa lix sanadood samaysmay degmada xanaanadeeda kulley sidana soo gaadhay waxaa loogu talagalay ugu talagashay in la ballaariyo haddii aan ku talagasheena waa ku mahadsantiina noo ballaariya haddii ayadan ku talagelina waa aragtaan adeega caafimaad buu ka dhiman yahay siiba kuwa cusub ama kuwii dhexdhexaadka kuwii hore waa qolqol yar iyo labo qolo yar waa laga sameeyay si fiican ayaanu idiin soo dhaweynaynaa imaatikiina aad baan ugu faraxsannahay waqti badanna waanu idiin sugaynay ilaahay baa mahadle qodob waa qodobka dhakhtarka weyn ee muddada badan imika hakadka ku jiray wax yar oo ruqaqaadihiina ay u dhiman yihiin lahay in uu si wanaagsan iyadana aad uga hawlgashaa meesha dhakhtarka weyn ee berga hore nolol dhisayna in isagana sida ugu dhaqsaha badan leh nalaga shaqaysiiyo insha Allah anaguna waxaan diyaar u nahay koor kasta inaan wixii gacan iyo awooda isduwaha iyo wafdida uu hoggaaminayo ku guda jira socdaalkan uu kuurgelida iyo dheendheynta ayaa gaaray deegaanka Sibirley halkaas oo isduwuhu ka dhagax dhigay dhismaha xarun caafimaad oo dadka deegaankaasi codsadeen la iskana kaashan doono dhameystirkeeda isduwuhu kormeer caafimaad ku maraya xog ururin iyo dheendheyn iyo sidii hawshu socotay deegaanka ayaanu anaguna ku jiray dee goobaha caafimaadada iyo iskuulada iyo deegaanada miyiga ka dhisan badana community-yada deegaanka
ayaa hormuudka ah marka idinkuna jawgii baa dilaydi ka baahayahay sidoo caafimaad gobolka Togdheer anaga ku jirnay saadaal kormeer aan ku marinay gobolka Togdheer aan ka sabirnaa dadka markaan soo gaarnay Sibirle ee aanu u kurgalay xaaladda ay ku sugantay magaalada waxaanu dadka deegaanka noo sheegay inaanay lahayn wax goob caafimaad inaanu goobta aanu sidoo ugu dhaqsaha badan wax uga qaban haddii ilaahay ka dhigo waxna wixii tagay weeye waxna halkan maanta wax taagan inuu sugannimin inaan halkaa dhagax dhigno iyo wax barito la soo socdo kuwa maanta aynu la hadlayno waa dadka deegaankan ka soo jeeda qurba joogta qiyaabaha qofku u ahaayo ee ka talinaya mustaqbalka reerihiisa dadku ka soo jeedo haatan hadduu caafimaadka maanta dhiso waa dhaxalgal weeye dhaqaale ahaan waa inaan waxaynu ka geysan karno halkan dadka degan ee magaalada lafteeda degan iyo nawaaxigeedaba iyo qurba joogta way iskaashanayaan oo dowladdana runtii mas-uuliyadda qaadayso siduu sheegay marka war la helaaba tala la helaa waa horeysay aragtidii in la soo arko goobihii iyo dadkii aad mas-uuliyadda u qaaday waxay ay ku sugan yihiin waa isduwihii ugu horreeyay ee dhagax dhigay magaalada Sibirley taasina waa calaamad gaara ho run ahaantii annaga si gaara noo taabanaysa ilaahay ha suuro geliyo ilaahay baynu ka baryaynaa inu ilaahay suuro geliyo waxaanan ugu baaqaynaa cid kasta oo deegaankan ka soo jeeda ama cid kasta oo muxsiniin oo wax la baxda ina ay dadkoodan iyo umulahoodan dhiigbaxaya ay gacantood ka geystaan aad iyo aadna imika waanu ugu baahannahay lix boqol oo qoys ayaa degan lixdaa boqol oo qoys qofka ka xanuunsada burcaa loola carara inaanu waxbaanu ku darsanaynaado inaanu xanaanada wafdida uu hogaaminayo isuduwe maxamed yuusuf oo xilli dambe soo gaadhay degmada dhoqoshey ayaa kormeeray xarunta caafimaad ee degmadaasi waxaana sidoo kale ay gaadheen goobta caafimaad ee deegaanka xeer ducato oo bulshada deegaankaasi ay dhisteen sodaalka wafdidan uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer dr maxamed yuusuf jaamac ayaa qaatay galab carow guure iyo sidoo kale dheemaal maxamed matan gabalaax sahan tv burco